goorsan intaa wadayaal waashan dhacday shaacintaalo oo aada kala socotaan alol t v waa wararkii iyo qodobadii ugu waaweynaa ee caalamka oo aad ka heli doontaan sida aanu hubno insha allah. taariikhdu waa 29kii julaay 2022. soo dhawaada mar kale daawadayaal. waxaa muran xoogani soo kala dhex galay shiinaha iyo dowladda Mareykanka. murankan ayaa soo ifbaxay kadib markii afhayeenka aqalka kongareska Mareykanka Nancy Pelosi ay sheegtay in ay ku taamayso in ay cagadhigato caasimada Taiwan ee Taipei. shiinaha ayaa ka cabsi qaba in safarkan kusoo beegmayo 1 August oo ah maalinta ciidanka shiinaha, taasoo wajigabax iyo qaranjab ku noqonaysa qorshaha madaxweyne Xi Jinping oo isu diyaarinaya in dib loo doorto doorashada xisbiga talada haya ee Communist Party. xukuumadda madaxweyne Xi ayaa soo saaray digniin culus oo ku saabsan madaxda Mareykanka iyo booqashada suurtagalnimada booqashada Taiwan. afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha ayaa sheegay in aanay aqbali doonin in afhayeen Pelosi ay tagto Taiwan. Pelosi ma aysan xaqiijin safar ay ku tegi karto Taiwan, balse waxay warbaahinta marsay hadalo u dhigan in ay ka fikirayso amaba ay qorsheynayso socdaalkeedan. haddii ay tagto Taiwan, waxay noqonaysaa siyaasigii ugu sarreeyay Mareykanka ee cagadhigta dhulka Taiwan tan iyo 1979kii, markaasoo afhayeenkii baarlamaankii waqtigaas ee Mareykanku uu booqday Taipei. waana arrin la filaya in shiinuhu si weyn uga falceliyo, balse aan la hubin amaba la garan karin waxa falcelintaasi ay noqon doonto. waqti xiisadda ciidan ee ku hareereysan Taiwan iyo dhaqdhaqaaqa shiinuhu uu wado ay aada u kacsan tahay. Ruushka ayaa kaga dhabeeyey in uu Yurub siiyo gaas ka yar intii ay hore ula kala wareegi jireen, amaba u dhigayo kontaraaga kale iibka dhex mari jiray Moscow iyo reer Yurub, taasoo sii kordhinaysa ismariwaaga tamarta ee u dhexeeya Moscow iyo midowga Yurub. waxaana tan ay adkeyn doontaa amaba qarash badani ku tegi doonta sidii ay u buuxin lahaayeen reer Yurub keedinta ka dhiman inta ka horeysa xilliga jiilaalka. goynta sahayda oo ay calaamadsay shirkadda gaasta Ruushka ee Gazprom horaantii usbuucan ayaa hoos u dhigtay awoodda dhuumaha Nord Stream 1 oo ah dariiqa ugu weyn ee geynta Yurub ee gaasta Ruushka ilaa 5 meelood meel keliya awooddii guud. arrintan ayaa keentay in midowga Yurub ergo qarsoodi ah u diro Ruushka, taas oo dhabarjab weyn ku ah dowladda Ukraine. arrinta ergeyda iyo waxay soo goyn oo aan weli la shaacin ayaa sida laga tibiyey TV-ga, taas oo laga leeyahay dalka Ruushka, ayaa walaac weyn geliyey Kiev, halka ay shaki ku abuurayso saaxiibkooda murugweyne Mareykanka. arrinta baahida gaasta Yurub ayaa hadda u eeg mid tegaysa dantaada iyo madaxaaga toona lagama boodo. dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka soo baxay dagaalka Ukraine waxaa soo baxaya warar sheegaya in Ruushku aanu ka samrin hanashada caasimada Ukraine ee Kiev. hore haddaad xasuusataan daawadayaal, bilowgii colaadda markii dib looga riixay waxay u eekeen arrintu in Ruushku ka qanacayba in uu qabsado Kiev, balse wasiirka arrimaha dibadda Sergei Lavrov ayaa sheegay in hadda aanay macquul ahayn in wadahadal wax lagu dhameeyo, buu yidhi. maabkan idiin muuqda hadda haddaad eegtaan, Ruushku wuxuu haystaa inta casaanka ah ee loo yaqaano Donbaska, waxaana inta aad ka arkaysaan oo ku jirta Maribor oo ah magaalo xeebeed aada u muhiim ah, iyo inta gaarka ah ee Crimea oo ay hore u haysteen. hadda kadib nasashadii ciidamada, waxaa weeraro ka bilowdeen oo si adag laysugu hayaa degmooyinka Kherson iyo Zaporizhia. degmooyinkan ayaa ah koonfur ka xiga gobollada hadda Ruushku haysto ee Donetsk iyo Luhansk, taasoo gacanta Ruushka wada gelinaysa bariga iyo koonfurta Ukraine. haddii ay Moscow u hirgasho in ay gacanta ku dhigaan degmooyinkan, waxaa si dhab ah isu bedelaya arrinta dagaalka Ukraine, taas oo meesha ka wada saaraysa in wadahadal wax lagu dhameeyo. waa arrin Kiev amaba xukuumadda Ukraine in badan ka cabsi qabtay haddii wadahadalku meesha ka baxo, dhulkana Bhutan qabsado,
inta badneed iyo intii wax soo saarka lahaydba isagu u haysto. Markaas waxa iyana meesha ka baxaysa moraal difaaca reer galbeedka ay dadkooda ku qancinayeen. Waxa kale oo iyana isbeddel ku imanaya Ukraine laftigeeda oo wada tashi dambe isugu noqonaysa. Haddana daawadayaal, waa markiinii iyo xiraalihii oo maanta bir adag laga soo jaray. Haddaynu ku bilowno xiraalihii barnaamijkan kii ka horreeyey, waxaan sababaa dagaal dhimasho jacayl maxaan ahay? Waxaa kasoo jawaabay Xuseen Cabdilaahi, Aadan Xasan iyo Daa'uud Shiine iyo weliba Abwaan Qoraa Aflib ah. Raggaasoo dhan waxay soo sheegeen ta saxda ah jawaabta oo ah lacagta. Lacagtu intaba waa xaqiiq, way keentaa waayahay. Hal xiraalaha maanta daawadayaal, waxaa inoo soo diray Abdi Aadan Jawaasi oo jooga dalka Maleeshiya. Waanu salaamaynaa Soomaalida oo halka aan filayo inay arday u badan tahay joogta dalka Maleeshiya iyo caasimada Kuala Lumpur. Wuxuu yidhi ama hal xiraalahan uu dhigayaa, sheeg wax markaad soo iibsatid madow ah, markaad isticmaalayso casaan ah, markaad ka dhammaysatana caddaan ah. Saddex waqti ama saddex marxaladood ayuu marayaa shaygaasi. Sheeg wax marka aad soo iibsatid madow ah, markaad isticmaalayso casaan ah, markaad ka dhammaysatana caddaan ah. Waayahay, jawaabtaas waxaanu filaynaa in aad xaggiina kasoo tabin doontaan haddii Alla idhaahdo. Daawadayaal, aad iyo aad ayaanu idinka mahadcelinaynaa halkaas. Sidaad ka aragtaan, dee tiradu weli way socotaa, kor bayn u soconaa, laakiin weli marnaba laydinkama maarmo barnaamijka sheergalaya oo asxaabtiina la wadaaga, xag wixii kalena falcelinta noogu soo dhiiba. Haddii aad haysaan hal xidhaadana emailka ama fariimaha gaarka ah si aad barnaamijka uga qayb qaadatid, sidaa Abdi Aadan Jawaasi iyo dadkii ka horreeyeyba soo dhiga. Aad iyo aad iyo aad baanu mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba idinka mahadcelinaynaa daawashadiina, la socodkiina iyo xiriirkiinaba iyo taageeradiina garab joogiina. Intaba waanu idinka mahadcelinaynaa daawadayaal. Xogtii iyo barnaamijkii maanta waa naga intaas. Inta kulankan, kulanka xigaha aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa. Amaan Allah.